ضال على البدر علينا من ثنية الوداع وجب شروع علينا ما دعا لله داعي ضوضيال هلك سيدو توسكا نقدا ونسان وتلفزيون غرق الصوماليات هلك انكسكونا هاي وهلك ارمان حافظ البنادر يدكم هدن امغلد مقدشو munaasabad siher sarah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jibinayeen in ku dhawaa 400 arday oo isugu jira wiilal iyo kabdo kuwaas oo dhameystay culuumta kala duwan ee shariicada islaamka ayaa lagu qabtay hool gaar ah ee xaafada banaadir ee degmada hodan ee magaalada muqdisho waxaana soo agaasintay munaasabadan dalada alwafal islaamik oo ay hoos yimaadaan iskuulad far badan oo lagu barto culuumta kala duwan ee shariicada islaamka waxaana daladan aasaasay gudoomiye ka ah caalimka weyn ee Soomaaliyeed sheekh abubakar xasan maalin munaasabadan waxa ka soo qayb galay mashaayikh xubna ka socda wasaaradda waxbarashada madax ka kala socda jaamacadaha dalka macallimiin waalidiin arday iyo marsharaf kala duwan waxaana munaasabada lagu daafuray kalaamka alle iyo salaad lagu amaanaya xabiibkan maxamed naxariis inuu kulli korkiisa haate alladina yuballiquna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa allah وكفى بالله حسيبا بشهر ربيع بدا نوره فافاق شهورا به افتخرا وليلة ميلاد شرفا به عن سواها كما حررا وقهرين وحا مناسبة كهالي قدوم يقوحيين قد اللد دال وفا شاق عبد الفتاح حال عبار وحون أم حد علي لما مشايق دي مسؤولين دي والدين دي إيا مرترف كل دوانا إيقا سوقيبك المناسبة دا ددك صاحة دي حفلة دان قروضة بدان كسوقيبك لي أردو إيا أساتيدو iyo mudara almadaris iyo jaamacadihi iyo masuuliyiinti wasaaradaha kala duwan dhamaan insha Allah ta'ala waxaan in leeyahay ku soo dhawaada qalbi furan iyo muxuu ahaay laab idin jecel sidoo kale waxa koobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayikhdi waalidiinti iyo masuuliyiinti ka soo qayb galay munaasabada iyagoona koobta ku jeediyay kelimaadyo dhiirigelin ah iyadoona ardayda goobta lagu weydiiyay su'aalo wax lagu weydiinayay culuumta kala duwana ee ka bartan macadka waxaad ogtihiin dawladihii soo maray wadankan dugsiyada quraanka iyo macaahida sharciga iyo xalaqaadka cilmiga ma aysan seenin dhul ay ku shaqeeyaan dacwada iyo diintana ay ku fidiyaan baynama meelo bulshada wax weyn aan ku soo kordhinayna aad arkayso in dhulal waaweyn oo baaxadoodu ballaaran yahay la siiyey sida goobaha banooniga lagu cayaaro iyo goobaha lagu caweeyo goobaha lagu heeso wadanka xaq ay ku leeyihiin kuwaas xaq ay ku leeyihiin ayaa la yiri oo xaq ay ku leeyihiin laakiin waxaa la yiri goobaha quraan kariimka lagu baranayo iyo goobaha shariicada islaamka lagu baranayo waxaad moodaaba xuquuqdiiba in laga saaray kuwaana la yiri wadanka xaq ay ku leeyihiin caweysku xaq u leeyahay la yiri banooniga wadanka xaq uu ku leeyahay la yiri de lisaan halka qaabka loo dhaqmayo ayaa sidaas dhahay marka waxaan runtii fariintaas in mar walba dawladdu si gaar ah ay u fiiriso sharaftooda ayaa ku jira wasaaradda waxbarashada runtii dawladda iyo nidaamka oo dhan baa iska bilow ah laakiin insha Allahu ta'ala bishan bisheeda yaan isla qiimeynaynaa dawladda wasaaraddu shaqada ay macaahidda ka qabanayso marka in aan aad u sii bunbuuniyo oo aad u sii hadlo oon sii ballan qaado ma doonayo laakiin bishan mawliid rabiicul awal bisheeda kale wax weyn baa la qaban doonaa indhiinaad ku arki doontaan isbeddelka dhaca waalidiinta iyo macallimiinta iyo kulli waxaan leenahay ardaydeena dhammaantiin hambalyo hambalyo sanadkii hore halkan ayaan ku dabaaldegteen idinkoo madaristiinu ay macnaha ay soo badatay insha Allah sanadka dambana inaa hadana iyadoo madaristiina sii bateen ardaydiina sii bateen la idin dabaaldego waa hor ayaa loo socdaa marka waan ducaysanaynaa Allahumma zidna wala tunqisna wa akrimna wala tahinna
وكن لنا ولا تكن علينا وحالا يا انتي نان يا انت كله وركانو غاري دونا انا ومارت مقع مدلد الوفا يا مدارس تيدا كو هادلا يا كو حاضر كا يا كو مغنبا وحان لا يهي ان شاء الله الهي ونا شرفي نبي شرفن بو نسيي نو سو در الدين شرفن بو الهي نو سو دجيي انغنا امه شرفن او كنتم خير امه اخرجت للناس ليربان اي الهي نغا دغاي تبارك وتعالى شرفتاس انو الى شنو اردايدا قيبتان دمهينيسو qaybta sharciiga iyo luqada carabiga isku jiro waxaan leenahay jaamacaduna fursada ay idin si doonaan waxaan rajaynayaa raabidada macaahida sharciyada hadda ku jirtiin waa la ogolaaday mar hadii la ogolaaday macnaheedu waxa waa qaybaha khuseeyo dhan oo jaamacadaha ka furan waad gali kartaan yani maadaama 12 madraso ay maanta dhiganayaan xaflad 12 kaas madraso 12 qof ugu sareysa إن شاء الله جامعة الإمام الشافعي وحسيسة منحة كاملة من حد ميسرا وهو أحبا أن لقيته بالعقل إن شاء الله الله يتوانك أردي أغوص الرئيسة دان يسوك بسان وحبا لقي قادم ماي أفر تاسنا عما شنصر وحين وغطبا إنت سنظر لقين إيسان جامعة وحبا لقي قادم ماي بل أنت أغوفين تيدن وقف في عنا سنرجيها إن شاء الله إن مدى أيان معاهدة يصدق كلا أردادة هل كان فردية سيقون قوني على قطتنا waxa jirtay leerinin odaya ayaa aad u xanuunsaday in muddo xanuunsanaa waagi dambe waa iska geeriyooday nin la jecel yana waa ahay siyaadarteed nin odaya ayaa wuxuu damcay inuu ninkina wadaadii laga dhinto uga tacsiyay wadaadan inuu ka faa'iideystana fursad uu u arkay oo xoga balan uu sii dhigto marka wuxuu dhahay hebloy ilaahay allahu naxariisto hebel nin fiican oo waa nin saaso waa nin dulqaad badan oo ahaa ha i moogaan uu ku daray sidaa darteed ayadii jawaabtii laga sugaayay waxay dhahday waa mahadsantahay hebelo waa sax waa hebel nin fiican oo ahaa khayr badan allah ku siiyo waa laga soo horeeyay marka waxaan rabnaa dhammaan jaamacadaha la galo laakiin jaamacadaha ugu soo horeysa inaad dhahdaan rabnaa ugu dambeyn ardaydii dhameysatay culumti kala duwanaa ee shariicada Islaamka ayaa goobta lagu gudoonsiiyay shahaadooyin kala duwan iyagoona wajiyada laga dhihanaya farxad daladan ayaana hoos yimid macaahid iyo iskuulad farabadan waxana ka aflaxday intii ay jirtay daladan kumanaan arday kuwa soo bartay culumti kala duwan ee shariicada Islaamka Saadam Cabdulla Siyaad telefishin qarka Soomaaliyeed xulka Armaan xaafada Banaadir degmada Hodan magaalada Muqdisho